maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday ilaa iyo lix eedaysano oo lagu eedeeyay in falal dhac ay ka geysteen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunkan waxa ay ku riday ilaa lix eedaysano kuwaas oo lagu eedeynayay inay yihiin dad burcad ah oo dhac ka geysanayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute ayaa warbaahinta wax uu akhriyay eedaysanayaasha maanta xukunka lagu riday iyo waxyaabaha lagu eedeeyey ujeedo xukun maxkamadeed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah kow cabdiweli ibraahim cumar shaawey 29 jir ah inaa caasho xuseen ku dhashay xamar labo xaamud muxudiin cabdulle dhaashane 26 jir ah inaa guuro cabdi ku dhashay shabeellada dhexe saddex cabdicasiis cumar maxamed beerlaawe 22 jir ah inaa aamino maxamuud cadow ku dhashay galgaduud afar maxamed daahir cabdulle shiil 30 jir ah inaa aamino cali ku dhashay galgaduud shan muuse xasan jibriil 26 jir ah inaa muumino ciise axmed ku dhashay xamar lix xasan kurtun calasow 31 jir ah inaa muumino axmed ku dhashay shabeellada dhexe kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dhac iyo afduub u geysteen dhibanayaasha kale ah kow maxamed cabdi maxamed oo ay ka dhaceen lacag dhan $2,560 iyo gaari baraado ah taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11-aad 2016 labo cabdi cali maxamed oo ay ka dhaceen $1,000 saddex yuusuf cali maxamed oo ay jir dileen kana dhaceen lacag dhan $482 iyo mobil samsung ah afar cali saalax mahdi oo ay ka dhaceen $190 maxkamaddu markay aragtay qodobada afar boqol iyo afartan, afar boqol iyo lixdan, afar boqol siddeetan iyo afar iyo todobaatan iyo kow xeerka ciqaabta soomaaliyeed markay aragtay qiraalada eedaysanayaasha ay ka hor bixiyeen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in ay iyagu ahaayeen kuwii dhacay dhibanayaasha kor ku qoran markay aragtay in eedaysanayaasha koowaad iyo afaraad ay hore u dhammaysteen xukunno ay maxkamaddu ku riday iyadoo hore loogu helay dembiga ah in ay dhac hubaysan geysteen markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka maxkamadda waxaa u caddaatay in kow cabdiweli ibraahim cumar shaawey labo xaamud muxudiin cabdulle dhaashane saddex cabdicasiis cumar maxamed beerlaawe afar maxamed daahir cabdulle shiil shan muuse xasan jibriil lix xasan kurtun calasow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay waxayna ku wada xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq